warbixintan kooban waxaan ku eegaynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkii dhammaaday 2017 ka dhacay gobolka Awdal. 23-kii bishii January ee sanadkii 2017 ciidanka booliska ee ammaanka ee degmada Buuram ayaa xabsiga u taxaabay maayir ku-xigeenka hore ee degmada Buuram Maxamed Maxamuud Faarax Dheereyste. Kadib shil jiraad oo maalintaasi la xiri doono maalintii ka horreysa, isaga iyo 2 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Buuram ay si cad ugu sheegeen shirka uga jiraa in maamulka gobolka Gabeel uu faragelin qaawan uu ku hayo deegaanka hoos yimaada gobolka Awdal, isla markaasina dhalinyaro adag ayay u soo jeediyeen xukuumadda Soomaaliland. 28-kii bishii February ee sanadka 2017 Allaha u naxariistay waxaa asqaran loogu sameeyey degmada Ruqi ee ka tirsan gobolka Awdal, caalin caankaha cariga Awdal oo lagu magacaabi jiray Sheekh Ibraahim Jaamac Geel oo muddo nus qarn iyo mufti ka ah magaaladaasi. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer qaranba leh. 10-kii bishii May ee sanadka 2017 mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Buuram iyo kan gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in xanuunka shubanbiyeedku ka dilaacay degmada Buuram kadib ku dhawaad 10 qof markii ay ku dhinteen xanuunkaasi shubanbiyeedka. 100 qof oo la ildaran xanuunkaasi shubanbiyeedkana waxaa la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Buuram. Isla maalmo yar ka bacdi mas-uuliyiinta ciidanka ammaanka ee xabsiga dhexe ee degmada Buuram ayaa ku dhawaaqay in xanuunka shubanbiyeedku ka dilaacay gudaha jeelka maxaabiis ku jirta isla xabsigaas uu soo ritay xanuunkana waxaa la dhigay cusbitaalka magaalada Buuram. 18-kii bishii May ee sanadkii 2017 xuska maalinta 18-ka May oo ku beegan 26-guuradii ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland ay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale ayaa sanadkaasi si ka duwan sidii hore looga dabaaldegay magaalada Buuram. Kadib markii mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi iyo shacabkuba ay sheegay in munaasabadda sanadkan ay uga qayb qaadanayaan taakuleynta dadka ay abaaruhu barakiciyeen ee ku sugnaa bariga Soomaaliland. 15-kii bishii July ee sanadkan 2017 xuska maalinta mataaniinta magaalooyinka Hilli iyo Buuram ayaa waxaa markii ugu horreysa lagu qabtay munaasabaddaasi magaalada Buuram, halka markii hore lagu qaban jiray xuska maalintaasi magaalada Hilli ee koonfurta bari ee dalka Britain. 8-kii bishii August ee sanadka 2017 madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanye ayaa magaalada Cali Xeedh ee ka tirsan gobolka Awdal waxa uu soo magacaabay degmo, waxaana safka hore ay ka gashay degmooyinka loo yaqaano Fadlan Karuhay maadaama aysan si rasmi ah uga soo hirgelin hanaanka lagu yaqaano degmooyinka heerkeega oo kale. 8-kii bishii August waxaa magaalada Siilac lagu calamasaaray maayirka cusbaa ee loo doortay degmadaasi Sacad Daahir Ciga kadib markii golaha deegaanka degmada Siilac ay xilka ay ka qaadeen maayirka hore Xuseen Iidle Barkhadle oo xilkaasi soo hayay 4 sano ee u dambeysay. 8-kii bishii August waxaa deegaanka Jijirka ee degmada Buuram ka qabsoontay xafladda calamasaarka Suldaanka ugu da'da yar saladaalada salaadiinta gobolada Galbeedka Soomaaliland. 4-kii bishii September ee sanadka 2017 waxaa qabsoontay xuska sanad guuradii 20-aad ee jaamacadda ugu facaweyn Soomaaliland ee Camuud iyo xafladda qalinjabinta difaacadii 16-aad oo ay ka qalinjabiyeen arday aad u tiro badan ayaa ka qabsoontay isla dhismaha jaamacadda Camuud. 7-kii bishii September ee sanadka 2017 ugu yaraan 3 ruux ayaa ku dhaawacantay iska horumaad dhexmaray ciidanka booliiska iyo dad mudaharaadayay. Mudaharaadkaasi ayaana salka ku hayay arrimo dhul. 12-kii Oktoobar ee sanadka 2017 gobolka Awdal waxaa ka bilaabmay ololaha doorashada Soomaaliland si la mid ah deegaanada kale ee Soomaaliland, waxaana bilaabay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Ucud oo isagu maalintaasi fagaarayaasha khayreeda ku soo bandhigay cududdiisa taageero. 22-kii iyo 23-kiina waxaa fagaaraha ballaaran ee Buuram awooddooda taageero ku soo bandhigay labada xisbi ee aadka u loolamay ee Kulmiye iyo Wadani, waxaana silsiladda ololahaas oo loogu talagalay 12 maalmood ay soo afmeerantay 10-kii bishii November ee sanadaasi 2017. 12-kii bishii November labada musharax ku-xigeen ee Kulmiye iyo Wadani ayaa kulan wadajir ah ku qabtay gudaha magaalada Buuram. Maxamed Calawi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seelic ayaa bulshada reer Buuram ugu baaqay in si nabad ay ku codeeyaan. 13-kii bishii November ee sanadkaasi 2017 waxaa guud ahaanba dalka oo dhan looga dareeray doorashadii 3-aad taasoo ay ku tartamayeen 3 xisbi qaran. Gobolka Awdal waxaa subaxdii horeba lagu arkay dadweynaha safaf dhaadheer ugu jira si ay codkooga u dhiban lahaayeen. 13-kii bishii Diseembar sanadka 2017 waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalooyinka loo yacdeeyay Buuram fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hillaac. 14-kii bishii Diseembar waxaa 2 maalmood gudahood ku basbeelay gurigii 20-aad taasoo muujinaysa
إن أي سنجرن قاديب دبدمي سوكو فلن دقمدني بورما لحية طبانك بشي ديسمبر سند لبدا كون تدبية طبانك إيدانك بلويسك أمانك دقمد بورما وبعصان يفنانك سوماليا دين معان عبد الرحمن حسن هلا أي حبسك أو تحابي حبناك ترسن قويسك فنانك إسلام عن تاثي مضاهرات كوبانا يا عيدانك بلويسك يدد تاقير سن فنانك كود أحمري قدها مقالدة بورما وحنا كود أوعان تهلق danka saxaafada gobolka oo dal marka loo yimaado waxba ka gamad weynsanadkan sanadihii hore marka laga reebo tiro wariyaal oo gaaray ilaa 9 wariyo la xiray iyagoo xarigaasi wariyashana la xireerinayo arimo kala duwan balse intooda badan wariyasha iyagoon maxkamad aan la horkeenin ayaa la siidayay imran xuseen aadan telefishanka caalamiga ee star tv boorama